بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عنو ونكسن دا وضيال هالكن واجن هالك وررك دالكا كوسو دوادا وررك يقدم بيه سمالي عالم كواني دي كوسو قدبنو دعدو ينك يقدم بيه مركا تاغن وعيابات كدا ودون تان برنامج وريد كنان هديا لون رالو كنقضو وحكم النقون دونا رجل زراء دالكا سيثو بيه بي احمد ايا وحا وصوص عري قرال وبقي سو وصور ديگي وعن دي سو قدبين دونا باقو رجل زارو ودريو dadka kala duwan ee dalkaasi iyo waxyaabaha ugu dambeeyay oo ra'iisul wasaaruhu kaga hadlay xaaladaha ugu dambeeyay dalkaasi ka taagan golaha amniga ee qaramada midoobayna waxay ku guldareysteen inay warmurtiyad ka soo saaraan xabad joojin hirgasho dalkaasi Ethiopia warbixin ayaan idin kaga soo gudbin doonaa waad ku daawad doontaan hadii la weyn raali ka noqdo Anthony Blinken hoggaamiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu wada hadallo ayuu sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono si xal loogu gaaro dagaalada ka socda dalkaasi Ethiopia waxyaabaha kale aad ku daawad doontaan barnaamij wareedkan hadii la weynay raali ka noqdo saaxiibadana daawaday waxa qayb ka noqon doona waan idin kugu soo gudbin doonaa xasuuq ayaa la sheegay inuu ka dhacay gobolkaasi Tigrayga waan idin soo gudbin doonaa ayna waxyaabaha markaas arrimahaas ku saabsan khodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan oo dagaalada ugu dambeeyay ee markaasi dhanka waqooyi ka socda la xiriira halkan waa janaalka wararka dalka ee soo dhawaada saaxiibayaal waxaanu ku bilaabeynaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Prime Ministerka dalkaasi Abiy Ahmed ayaa waxa uu sidoo kale bogogiisa arrimaha bulshada uu kaga hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaasi Ethiopia ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed ayaa qoraal kooban oo uu soo qoray bogogiisa waxa uu sidoo kale kaga hadlay xiisadda ka hadlsan dalkaasi Ethiopia ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia inta badan qoraallo iyo fariimo ku gudbiya bogogiisa Facebook iyo Twitter-ku ayaa mar kale isna halkaasi soo dhigay fariin uu u dirayo shacab weynaha dalkaasi Ethiopia walaalahayga Ethiopianka ah dalka jooga iyo kuwa qurbaha ku suganba doorka aad ku leedihiin inaad runta u sheegtaan dunida waa mid aan maan mudan midnimo ayay kaga gudbi karaan qatarta jirta ee ummadan soo jireenka ah ay kala hortagayaan ciidamo fog iyo kuwa dhow haddaan nahay caruurta adwa waxaan u sii wadi doonaa Ethiopia si adkaysi leh Abiy Ahmed ayaa sidaas yiri qoraal uu soo saaray oo uu bogogiisa bulshada uu soo dhigay si walba ay xaaladda noqoto fariintan ayaa u muuqata mid uu shacabweynaha dalkaasi Ethiopia uga tilmaamayo inay markaas u midoobaan sida ay meel isaga dhici lahaayeen ciidanka Tigrayga iyo sidoo kale jabhada Ola isagoo sidoo kalena doonaya in dagaal jabhadeedka qoomiyadeed ee dalkaasi ka socda uu dhinaca u rido si aysan sidoo kale dad badan oo shacabka dalkaasi ah aysan ugu beerin geesi kalena isla wararkii Ethiopia intaana ka bixin golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa ku guldareystay inay soo saaraan warmurtiyad ku saabsan xabad joojin ka hirgashay Ethiopia qaramada midoobay oo marar badan kulamo ka yeelatay xaaladda Ethiopia ayaan marnaba sidoo kale soo saarin warmurtiyad ay isku wada raaceen kaasi oo ku aadan xabad joojin ka dhacday Ethiopia sida wararku ay sheegayaan golaha amniga ayaa si weyn isugu khilaafsan xaaladda ka taagan dalkaasi Ethiopia qaar badan oo kamid ah ayaa si weyn ula dhacsan jabhada xoreynta Tigrayga ee TPLF kuwa badan waxay sidoo kale taageersan yihiin Ethiopia kuwa Tigraygu taageersan ayaa si weyn markaas ula dhacsan in Tigraygu ay yihiin kuwa difaacaya sharafkooda qiimigooda iyo shacabkooda waxaana kamid ah Uganda iyo tariskooda sare ee Muzavan iyo wiilkiisa halka sidoo kale wadamo badan oo geeska ah oo Kenya ka mid tahay inay si weyn u taageersan yihiin ciidamada dalkaasi Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Ahmed si walba ay xaaladda noqoto weli warmurtiyad rasmi ah kama soo bixin golaha amniga ee qaramada midoobay kuwaasi oo xaaladda Ethiopia si weyn markaasi go'aan kaga soo gaara Ethiopia xaaladdeedu ayaa si weyn markaasi u saameysay halkaasi iyadoo culaduhu ay sababeen abaaro macluul dagaal dhimasho sababay in sidoo kale la waxyeeleeyo dad badan oo shacab ah kuwaasi oo naftooda maalkooda iyo sidoo kale jismigoodaba lagu xadgudbay si walba ay xaaladda noqoto waxa socda beegsi qoomiyadeed sida warar iyo sidoo kale imaanayay sheegayaan oo ka socda caasimadda Addis Ababa Ethiopia kuwaasi oo dad badan oo ku dhashay halkaasi iyana lagu waxyeelanayo iyo qaarkood ay professoro jaamacadda Addis Ababa wax ka dhiga ay ka mid yihiin isla arrimahaas intaana ka bixinna hoggaamiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken oo safar ku maraya geeska ayaa waxa uu sidoo kale sheegaya in Mareykanku uu sii wadi doono inuu ka shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa colaadda ka alursan dalkaasi Ethiopia bila shuruud Anthony Blinken oo markaasi wadan badan oo geeska socdaalku mari doona gaar ahaan Kenya oo uu ka bilaabi doono socdaalkiisu ayaa kulsi horeysa sheegay in arrimahan Ethiopia uu xalin doono si walba ay xaaladda noqoto Mareykanku kama quusan doono ayuu yiri in waan waan iyo wada hadal meel lagu wada gaaro
waxaas garsii horeysay Mareykanka uu sheegay inuu kaalin muhiim ah ka qaadan doono macluusha ka tagan dalkaasi Ethiopia, kaalmeen uu gaarsiin doono ilaa 40 milyan oo lacag ah ayuu Mareykanka ku sheegay inuu gaarsiin doono dalkaasi Ethiopia si dadka ku dhaqan deegaanada macluushu yabaartu iyo dagaaladu ay saameeyeen wax lagu qabto. Si walba xaaladda noqoto, xogayaha qaaska ah oo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken socdaalkiisan ayaa waxa uu sidoo kale ku soo hadayaa xilli xiisad adag oo qalafsan ay ka taagan tahay dalkaasi Ethiopia, Abiy Axmedna uu u baahan yahay markaasi garab weyn oo caalami ah. Waxaa si weyn loo dhaliilayay markaasi in Mareykanka uu kaalin mug weyn ka geysan karayo colaadda dalkaasi Ethiopia si uu u caawiyo xukuumadda. Si walba ay xaaladda noqoto, xukuumadda ayaa sidoo kale la sheegayaa iyana markaasi in Mareykanka uusan caawin doonin, iyadoo kale hore uu kaga digay in cabbigiisu inay ka baxaan dalkaasi Ethiopia intaysan sidoo kale dagaaladu aysan ka bilaaban dalkaasi Ethiopia. Geesta kalena, haddii aynu saaxiibada aanu daawaday aanu dhanka kale u beerno, ciidamada Huwanta ee Tigreega iyo Ola ayaa sidoo kale isku dayaya inay gacanta ku dhigaan wadada isku xirta Ethiopia iyo Djibouti, iyagoo markaasi juha cusub oo dagaalka ah furay. Sida wararka aanu helayno ay sheegayaan, labadan jabhadood ee Tigray iyo Ola ayaa jihooyinka cusub furay si ay markaasi ciidankaasi dalkaasi xoogga Ethiopia u jahwareeriyaan. Jihooyinkaasi ayaa lagu warramayaa inay xigaan dhanka iyo Awash ila wareejo markaasi aagaasi ku sugan ayaa soo wariyay jid badan oo aan la mari jirin ay sidoo kale jeexeen si halkaasi ay waddo kaga dhigtaan. Dagaalo ba'an ayaa ka socda gobolkaasi afar, ciidamada dowladda ayaana kaashanaya kuwa gaarka ah ee deegaanka Canfarta, waxaana dagaal ay kula jiraan xoogaga mucaaradka ee Tigreya iyo sidoo kale Ola oo Oromiya ahba, kuwaasi oo dagaalku isu kaashanaya oo u midoobay in xukuumadda Abiy Axmed meeshay ka tuuraan. Tigreyguna xalay waxa ay qabsadeen magaalada Mahalmeda oo duulaan ay ku sii waday dhanka iyo Zemro. Ciidanka Tigreega ayaa lagu waramayaa in goor sii horeysay oo xalay ahayd ay gacanta ku dhigeen magaalada Mahelda oo ahaaba magaalo Mahalmeda oo ah magaalooyin markaas istaraatiiji ah. Si walba xaaladda noqoto, ciidankan ayaa socod ku sii socda magaalada Zemro oo ay dhankaas ugu sii dhaqaaqayaan. Wararku ayaa sheegaya in halkaasi ay iskaga baxay magaalada Mahmeda Zemro, dagaalka oo socda muddo dheer ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, welina dagaalka ayaa ka socda nawaaxiga magaalada Mahalmeda. Zemro ayaa sidoo kale isaga baxsaday oo cagaha maalay jabhadahaasi, waxayna sidoo kale isku shubeen dhanka iyo magaalada weyn ee caasimadda dhulkaasi. Si walba xaaladda noqoto, Tigreegu ayaa iyana dhankoodu jidad badan oo dhowr ah sii jeexanaya si ay markaasi magaalooyin dhowr ah iskugu sii fidiyaan. Dhanka wararka dalka ayaa si toos u daawanaysaan saaxiibadaana daawaday. Haddii aynu sidoo kale dhanka kalena eegno, gobolka Wuleega ayaa lagu dilay dad shacab ah oo badan, inkastoo aan tiro rasmi ah laga helin, haddana dowladda iyo jabhada Oromiya ee Ola ayuu sidoo kale mar waliba ahay midka kale ay ku eedeenayaa inay dilkaasi ay geysteen. Gobolkaasi Wuleega ayaa lagu dilay dad badan oo shacab ah oo aan wax yeelo markaasi geysan. Dadkaasi ayaa sidoo kale loo aleynayaa inay wada shaqeyn xoogan ay kala dhexeyso ciidamada dowladda, iyagoo sidoo kale lagu eedeenayo in dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xoogo ay u gudbiyaan ciidanku. Jabhadaha Ola iyo sidoo kale Tigreega ayaa lagu eedeenayaa in dilalkaasi ay geysteen. Si la mid ah, militariga dalkaasi ayaa iyaguna sidoo kale waxyeelo u geysta dad shacab ah, kuwaas oo iyana lagu eedeeyo inay wada shaqeyn kala dhexeyso ciidamada Huwanta ah ee jabhadaha ah ee halkaasi ka dagaalama. Nabaad-diino saaxiibayaal.